كلن كنا يسوي مادين مجال دبرعو عقاش وحجرت كنا أبوانا دنيا سدوا كل بلشدة قيبه ذا كل دوان أي واحد دارنا عطي حكومة الجمهورية الصومالية لأنه دري أن سلام مركز نهيك قعد سنيا نينجودهان حكومة قرن الصومالية لأن أي عافي زوفي ديسو سما فلي عبد مالك شيخ موسى عردون وتضباط كل بات كحلا مجال ده هرجيس عاصمة الصومالية لأن بلشدة قيبه ذا كل دوان أي واحد المامي وحقبت كعبد مالك شيخ موسى عردون وهاسما فلي حال دو ذا كل دوان يكسب ينسو بندق كتير بلشدة قيبه ذا كل دوان سلام مركز نهال كاسيل جوتا كلن كردات كاسيد دنيرك وانا كون ضياشن وحقرت كنيسته كل عقاش انه درى يباقاسيه وحنو تاغنahay انو عدسينا انو دولتا او ديبانو مدحوينها وسيرك مدحتويدا وسيرك وفافنتا اي عديك اي قصيصبا وحنو حكومتا كعدسان اينا الا سيدا يو عبد مالك موسى خلدون انت يلا سماها محاكمتا هوشا شغل كله دنب بولاي هي دنب مالها مدنا ملين محاكمتها تها شغل كلها مسؤولك لكن وحنو حقوقا قالوا نهاي ايالو دو حكومة سوى قارسينينا حكومة وحنو قارسينينا وحوها عبد المالقنين سما فلاة وحايس حيقا قرقايا يا قرقيس وحنو قطقا هبين كي قرقايا قرقيس ترابدان او دادا او مغتا او قبنا او اقونا او عرياما او اندولا او نافا او سو عيدو باي او ميرو البكايمي او هرفا ديا قرقايا يا قرقيس وحايقا waxay doonayaan isaga naf baan haysaa abd maalik waxaan naga duub waxaan xukuumada ka baryayna inay maanta saamaxdo sidayso sidaas aanu baryayna arintayadaas waa codsi markii hore sidaa de la sheegay in samafala abu aha waxa weeye anigu waxaan ka yimi oo ka soo galay magaalada meesha la yahdo bali caraale waa yeelkeed ayaan ka mid ahay ama gudoomiyaha gudida bali caraale ayaan ahay marar fara badan ayuu noo yimi dad fara badan oo liita oo halka waxa weeye ku oomay oo ku raashin waayay oo xooli ay kaga bixeen aan ta kula fiican iyo warbixin fiican buu ka geeyay aan sidaa darteed baan u codsanaynaa in maaragtay ay dawladdu cafido hadii aanu nahay dadka yaani ninka sidoo wuxuu taageero ama umada wuxuu ku qabto og ee u dhun doloola dawladdu waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaniyo iyo xukuumadda iyagoo mahadsan iyagoo dawladda yeediya annagoo aad iyo aad ugu aan aad iyo aad dawladda yeedi aan u taraafsanahay ila nooso ina si daayaan sababtoo ah ninkaas sidaa laga waramayo samafal yuu sameeyay farabadan ninka Cabdi Malik Muuse Xaldoon xarigiisa iyana duulina horta markii hore madaxweynuhu noo saamaxo sababtuna waxa weeye anigu markii hore caaqil baanahay markii xiga waxaan ku hadlayaa ilaa kontan tuulo afkoodi waxaan soo gudbinayaa dareenkoodi intaaba dadkaygii baa jooga aniga maatadayda waa kamidku wuxuu geen jiray waxaan u furaynaa bariga burco ilaa kontan tuulo oo sag ka dhaxaysa saddex gobol oo togdheer kow saraar iyo sanaag intaba ka dhaxaysa wax siyaasadda uu kaga yimid maareg hadday tahay mid gudaha ah iyo hadday tahay mid dabada ah midnaba annagu ninka waxaanu qaadanay samafal intii uu xidhnaa dadkaasi waxay dareemeen dhibaatadii uu ka buuxiyey bay dareemeen annagoo ah waxgaradkii gobolka togdheer oo isku duuban inaanu madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaniyo si xushmad iyo sharaf leh uga codsanno inuu xurriyadiisu soo celiyo Cabdi Malik Muuse Xaldoon. Cabdi Malik Muuse Xaldoon qiimihiisa waxaad ka garan kartaa gobolkii Togdheer, shacabkii ku noolaa uqaal iyo maxaan idhaahdaa dhalinyaro iyo waxgarad maanta looma kala harin. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad maxaan idhaahdaa codsiga iyaga dhammayska tiran. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad tixgeliso. Waxaanu madaxweyne maanta si sharaf leh, milgaleh, maamuus leh, magac leh kaaga codsanaynaa oo idinka codsanaynaa dhammaan xukuumadahan in naloo cafiyo Cabdi Malik Sheikh Muuse Xaldoon. Cabdi Malik waxa uu hadlaysaa intii uu caawin jiray, intii uu gurman jiray, intii uu gargaari jiray, wuxuu ahaa xubinka ugu firfircoon ee caawiya dadka inta goolmoon, inta baahan, inta ciishoon, inta curyaanka ah iyo haddii ay baydmayo inta laxadkoodu kala dhintaalan yahayba. Cabdi Malik waxa uu hadli jiray oo u doodi jiray dadka aan afkoodu mikrofoonka gaadhi karin, wuxuu hadli jiray dadka aan kamaradu qaban jirin, wuxuu hadli jiray dadka saxaafaddu ka aamusnayd, wuxuu isku xidhi jiray iyaga iyo bulshada inteeda kale. Dad badan baa la mahadiyey oo uu caawiyey, gurmad u fidiyey, haddii ay baydmayo warkooda markuu gudbiyeyna maanta noloshooda isbedeshay. Dhammaan waxaanu leenahay runtii ina noo cafiyaan. Waa xaweeyaal Cabdi Malik Muuse Xaldoon haddaan ka hadlayno anigoo ku hadlaya afka waalidiintiisa, wax weeyaan in xurriyadiisii loo soo celiyo waa codsi. Iska sayid xurriyo samafale Cabdi Malik Sheikh Muuse Xaldoon ayaa waxa uu ahaa saxafiyiinta badan xoogga saara soo bandhigitaanka xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadka danyarta qaybaheeda kala duwan, iyadoo halkaasina lagu taakulan jiray dadkaasi danyarta ah. Waa Khaalid Bakayle, Faganaar Goxorta, Star TV, Burco.